بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. إن واحد نص عدي برام هم ينص عدي. حين نصورنا ويقول فورك سبين سوينا ويقول فورك سبحانه نري والله باتن كاس والله باتن. باتن يال كيف يسكتين سديت وين هلا؟ فتن يال اللي حدا نكاس يسكتين نلاين كيف نسمينا؟ نور بوين نكرون نسكت قالا كرنا. إن ما كان هذا والله إن كاس سمينا. وين كنا سمينا كيف ينورنا؟ كم باي نور دمن؟ x plus y equal 200. حنا نقولها x نقي صفر تاي y دوا الله ببقى. y نقي صفر تاي x دوا الله ببقى. تلا ولا بين بين سكوس صحرينا مكا. ولا بين بين سكوس صحرينا. ولا بين حنا ده ذي كل سكيل كي جوا سكيل كي جوا قياس يا كل اللي هو إنجر سكيل كم ينص سمينين. الله بقول بين نورنا هنا الله بقول يوم هاي. way soo jeefa ayuu noqonayaa kaas way hadoo markaynu saddexdeenii line eegno aynu eegno waxa loo dhin jiray constraint function ku waxay nasiin markaynu eegno line kaas wada ka sanan ka sumara way ka ma sifaan wax meesa way kaas waa ka sanan ka sumara line kaas isagu waa kan and can I snow walk on what like is on and saddex dii line maxaa ka dhaxay hadba saddex dii line waxaanu baahan in raadino region key loo jiray feasible region inaan helaan u baahanahay saddex dii line maxaa ka dhaxaya saddex dii line line kan iyo line kan iyo line kan region kan ma ka dhaxay hadaba bal kaasan ku horeynayaa in aan bayn u baahanahay in aan ku horeyn region key ayad naasan shir galanay kana in aan bayn u baahanahay sidan aan aan ku horeyn region key noo noqonay way hey oo linka greeter dambe inuu baahanay dalay ku inuu ka weynaado inuu baahanay waa kan waa greeter dan kan isna waxaan u baahanahay waxa la yiri ka yaraadaan tirada rakaabka executive ka iyo ku economy ka yaraadaan 200 baa leeyahay yadna dhinaca ay san rakaab yarkiya hadaba arday waxay noo soo baxay triangle ka yar ee meeshii nooga soo baxay maxaynu niri triangle kaasi feasible region weeyna wa solution ki meesh laga heli way wa feasible region weeyna okay and maxaynu hadaba inagu aad u xiisaynana kornayaasha inuu fiisayn wayn boundaries ki hala saanu helo maximum point ki saanu helo point si calaamadii halkaas waa mar halka markaan yara qiyaasay waxay noo noqotay 2180 halkaas waa 2180 halkaas waa ko point kaasna wayn igi soo saarnay waa 4160 weeyaan wayn igi markaa soo saarnay waa ka waa 4160 point kaasna maxay noo noqonayaa isaguna point kaasna waa 4160 point kana isaguna waa maxay waa 2080 saddexda corner ay haysana marka waa 2080 saddexda corner aynu hayno ayaa waxaynu ka soo bixi saddexda waxaynu ka soo bixi doonaa een horta point ka maximum value ga soo saaraya iyo isla maximum value ga maximum van profit ka lifta kisa ayaa ka noo soo baxay een marka waxa weey teaching ka soo noqday qwaar maxaa nade feasible teaching ka soo noqday maxay hadaba inagu baanay waxa dii soo eegtay wixii loo oran jiray profit function keen profit function kiba soo qaaday profit function ku muhiim noqonaya waa 100 eegas oo lagu dhuftey 6dan den halka waxaan ku qorayna cornerayaashi baan ku qornaa halka cornerayaashi baan ku qorayna een coronation haysana waa 2 is 80 2 and 80 corner labadan haysana waxa weeye kanba ku sii xishi waa 40 and 160 corner kale ku sii xiga muxuu noo noqonayaa waa corner waa 2180 waa 2180 saddexda point ama saddexda garna say corner ayaan haysana marka saddexda corner
maxay inoo soo saarayaan dabarteed su-aashan isweydiinayna waa su-aashaas halkana maxaan maraynaa brofitka wayna maraynaa halkan markaas hada brofitka inoo mid walba macaashu inoo soo saaro aynu eegaynaa oo waxaynu haysanaahe brofit factionkeenina waan haysanaa haddaan halkan marku kalbood gareyna ka warrama halkan baan ku soo saarno waxaynu haysanaa brofit factionkeenii oo ah b equal boqol eges oo loo geeyey lixdan laba eges maan qoray waxaad igu sheegi weyday waa waa halkaas haddaba ka waran marka labaatan maxaynu haysanaa laba shaqaala iyo sideetan marka la qaato bal ka waran markaas maxay noo soo baxay halka markaa waa sidee laba ma noqonse waa labaatan ka qalbayn ku galay maa waa labaatan de ilan laba suurtagalba may ahayn markaynu labaatan shaqaalaha noocee baynu executiveka markaynu labaatan ka dhigno economy maxay noqonay sideetan bay noqonaya bal markaa macaashka soo baxay inaegan hadaba macaashkii waxaan odhanaa brofitka wuxuu leeyahay boqol lagu dhuftay egst maxay noo tahay waa labaatan egst waayduna maxay noo tahay sigisti lagu dhuftay sideetan miya markaa qaasan muxuu inoo soo baxayaa markaa boynkaasi halkan ku dhufta waa laba kun buu noqonaya soo waa laba kun wey halkaasi balaas lixdana ku dhufta waxay noqonaysaa afar kun iyo afar boqol iyo sideetan soo maa marka lixdan sideetan lagu dhufto afar kun iyo lix boqol wey afar kun iyo lix boqol wey waa zero zero kaasina waa zero afar kun iyo sideed boqol wey marka afar kun iyo sideed boqol wey halkaasi marka afar kun iyo sideed boqol markaa waxay noo soo baxaya marka inu laba kun afar kun iyo sideed boqol u geyno lix kun bay noo soo baxaya markaa gacan ku haysanaa lix kun baynu ku haysanaa markaa qoladaasi brofitkii soo saaray waa lix kun haddii afartan rakaaba oo maxaanu dhahdaayeen haddii afartan rakaaba iyo boqol iyo lixdan afartan rakaabka executiveka ah iyo boqol iyo lixdan qoladii economiga haddii diyaaradu qaado macaasha soo baxaya ku noqonaya mar kasta waxaa xusuusnaataan labadan marka la isugu yahin laba boqol ka badan intay marka maxaynu nihi afartan iyo lixdan iyo boqol iyo lixdan waa labadii bal labadii boqol labadii boqol rakaabka saas ku dhamaystegin soo ma haddaba bal waxaad eegtaan b muxuu inoo soo baxay halka haddaadan boqol lagu dhuftay boqolka maxaynu ku dhufanaa afartan baynu ku dhufanayn balaas maxaa la soo saaray kun iyo lix boqol kun iyo lix boqol maxaan ku dhufanaa lixdan lixdan ayaan ku dhufanaynaa kun iyo maxaan ada boqol iyo lixdan baynu ku dhufanaynaa aynu lixdan kaa ku badalaynaa brofitka muxuu inoo soo baxayaa halkana waa afar kun horta yar balaas halkana waa sagaal kun iyo lix boqol soo ma markaynu tusaale ahaan boqol iyo lixdan aynu lixdan ku dhufano waa eber iyo eber iyo eber soo ma halkana ku dhufo waa eber halkana ku dhufo waa lix iyo soddon halkana ku dhufo waa sagaal waa zero zero waa six waa sagaal kun iyo lix boqol weyn sagaal kun iyo lix boqol weyn markaynu afar kun iyo sagaal kun iyo lix boqol isu geyno maxaa soo baxaya saddex iyo toban kun iyo lix boqol bay noo soo baxay saddex iyo toban kun iyo lix boqol saddex iyo toban kun iyo lix boqol haddii afartan shaqaalaha executiveka ah iyo boqol iyo lixdan shaqaalaha cafwan haddii afartan rakaabka maxaan dhahday executiveka iyo boqol iyo lixdan rakaabka ma garanaysaa economiga ay diyaaraddu qaado macaashkay soo saaraysa waa lix iyo soddon waa saddex iyo toban kun iyo lix boqol weyn kanaynu ku dhibno markaa haddii labaatan rakaab oo economiga ah executiveka iyo boqol iyo sideetan economiga a la qaado mar kasta dee laba kii afar kusoo afirlaamaye maxaa ay noqonaysaa markaa markaa waxaan odhanaa brofitka wuxuu inoo leeyahay halka eegas tusaale maxaan ku bedelaynaa labaatan waa boqol lagu dhuftay labaatan oo loo geeyey lixdan lagu dhuftay boqol iyo sideetan lixdan baynu boqol iyo sideetan ku dhufanaynaa maxay noo soo baxayad maranaysaa boqol iyo sideetan baynu lixdan ku dhufanaynaa waa o o o kaasina waa o kaasi waa sideed iyo afartan halkaasina waxa weeye waa lix iyo afartan sideneti kaas waa zero zero six eight kaasina waa one waa toban kun iyo sideed boqol markaa halkaa maxaan dhaha daba markaa imkaardayo intaa isuukay dhufo waa laba kun oo loo geeyey intana markaa isu dhaa maxaa soo baxay toban kun iyo sideed boqol baa soo baxay isu geeyey markaa inta miyaana noqonayn laba iyo toban kun iyo sideed boqol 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 saddexdaa horta su-aashan idin weydiiyey hadda waxa weeye waxa weeyaan goorma macaashka ugu badan la soo saaray marka rakaabkii la qaado
macaashka ugu badan waxa la soo saaraya halkaa ila eega wariyade macaashka ugu badan waxa la soo saaraya marka afartan shaqa afartan rakaaba oo qoladii executive ka ahayd ee lacagta badan laga qaadayay iyo 160 marka la qaado qoladii ma garanaysay economic ahayd ayaa macaashka ugu badan la soo saaray leedahay waxa la weydiiyay goorma macaashka ugu badan la soo saaraya marka rakaab noocee la qaado marka waxa weeyaan waxaan dhahnaa we obtain maximum profit at maxaynu helayna su-aasha goodan ma jawaabnaa 400 iyo 160 sidoo kale maximum profit baa laynu weydiiyey maximum profit waa maxay maximum profit is 13,600 13,600 buu macaashka ugu badan noqonaya marka macaashka ugu badan la soo saarayaan waa marka la qaado rakaabka executive-ka 40 qofa iyo 160 rakaabka economic-ka su'aal baad waarday inaad weydiin idinka waxaad waxa soo saartaan marka idinka inuu sawirkeena maxaa la soo eegno diyaaradu ma markay rakaabka executive-ka abadisay macaash badan soo saaraysa mise markay rakaabka economic-ka abadiso ay lacag badan soo saaraysa su'aashaas inoo taalo darinka eegad waxaan afartan baa la qaaday qoladan qoladan 160 baa la qaaday qoladan waa la kordhiyo 180 baa la qaaday qoladan waa la yareeyo 40 halkii ka ahayn baa 20 laga qaaday macaash muxuu soo baxay 280 buu soo baxay halka waxaan ka fahanay diyaaradu waa inay badiso rakaabka executive classes-ka markasta executive classes-ku ay bataan rakaabka executive classes-ka markay executive class-ka passengers-ku markay bataan macaashka shirkadu soo saarayso uu baranayaa markasta ay yaraadaan uu yaraanayaa marka maxay diyaaradu awoodda saaraysaa dadka ku maamulaya shirkadda diyaaradu tahay maxay awoodda saaraysaa inaad rakaab badan qaado mar walba oo ah executive classes-ka ah marka su'aalaynu weydiiyo talabada su'aalad baa inoo weydiiyay marka hore maxaan eegayna barolonka akhri marka barolonka akhriyo dhis halkaasan kama saxayn goodi kale kristri fari bruski dhisaysa marka kristri fari bruski dhisto then objective function kiba samaynaysa objective function kiba ka samaynayso select-ti waxaad u qorisaa select-ni baad sawirkooda samaynaysa deedna hadii jeer select oo qorban ku yiri y equal mx plus c qorban ku yiri deedna maxaad qaadataa x intercept ama y intercept marna x 0 qaado marna y 0 qaado haddii aad u baahato wax xog ka dheeraadana points kala duwan baad iska qaadan kartaa marka intaas samayso sawirkii baad samaynaysa region baad ku soo baxaya region ka ku soo baxay waa solution ka aad ugu raaysan marka iminka line kan wixii xagan ka xagan ka xigeen u baahnaa kan line ka laga bilaabo wixii dhinac xigeen u baahnaa kan line ka laga bilaabo wixii dhinac xigeen u baahnaa deena solution kaas saddexdoodiba ka dhaxaynaya solution ka dhaxaya baa la yiraahdaa feasible region baa la yiraahdaa feasible region ka marka inuu helo waxaan helnaa hadana maximum point kiba doonayna yadna saddexda koorna ama afarta koorna ee uu yeelanayo shaankaagu afartii koorna qaadanaysaa markaad afartii koorna qaadato waxaad ku bedelanaysaa maxaa leedahay maximum function-kaagi ama objective function-kii aad ku bedelanaysaa meesha ugu sarreysa ayaad qaadanaysaa imika kaas ay noo noqday innaga maxay maximum profit-ki kaas ay noo noqday marka su'aalaha noocan oo kale waxaad samaynaysaa way isaga ceshan laba jeer saddex jeer baydan dhegaysan weliba su'aalaha base-kan ka soo dhiso xagga hore iyagoon problem is dhaadheer oo noocaan lahayn baan marka hore soo dhisnay deedna problem iskiin ku dambeynay inta badan waad garanaysaan wixii problem iska idin ka yara caqabad idin kaga yimaadun baan leeyahay inta badan laakiin xagga hore soo garanaysaan soo qaadateen intiina xiisadda xigta kulmi doono waa macalin maxamuud cali aadan idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu